أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لهي وإن السلام حرجين عفمت قبطان ميل والبعد جوكتان. ولا لهي ولا لهي إن أردتين كومنت تجي صبح ولا آدي آد بعد ما سنتين. ولا لهي thank you. إن هذا نوع إذا سبسكرايب عشرك إن شاء الله إن سوء محيرك وصور عدل. ولا لهي إن شاء الله مركب معنا English and Somali اللي وحويان English بنكون معنانية then Somali إن شاء الله هذا. ولا لهي so waxaan ka bilaabay inaan hadal yiraahdo very poor, very poor. Okay, very poor waa maxay? Destitute, destitute waa maxay? Faqir aada, faqir zaa'ida, faqir aada waa qof aad faqri ah. Yaa walaalahay, this is called destitute, destitute and this is very poor. Kan labaad waa maxay? Waa very noisy, very noisy. This is called noisy, very noisy. Waa maxay? Deafening, deafening, deafening. You're very noisy. So I'm not done with you. A little bit of a doing high. Like English, we have a deafening. So very noisy. Wam hawa kaila zaida. Kaila zaida. But I go have a deafening. Deaf wam hai. What makri land the ole. Deaf. Deafening means why of what the ole is. I mean, it's of kaila the of kuma maklaim. Waa saas oo kale. Anaga Soomaali qofku markuu qoro war dhagahana tirin soo ma dhahno, war dhagahana tirin kaste. So that means that meshes back imaanaysa deafening. Yaa walaalahay, war dhagahana tirin oo kale macnaha qofku markuu aad qayliyo dhagaha wax ma maqlaysa, dhagaha ku xirmaayo kaste. Qof haduu gadaal inta kaaga soo dhagta kaaga qayliyo dhagtana shub ay ku leedahay, ma karto walaalahay. So that's why. Laakiin anaga deafening haddaan ku micno muxuu noqonayaa? Dhagoolayn buu noqonayaa ma kaste. So af Soomaali labadaba maxaan ku micnaynaa now? Qayla zaa'ida. أما قيل آلة ما كستور على هاي. Very clean, very clean. وام هو spotless, spotless. مجدد spot واحد less إنه وحوي عن الهين معنى وكجو كجو ويا وحلاقة شرع ما كست spot لا عن بنقون يا ما كست. So وام هو spotless ونظيف وميل هذا أراك تو أر وسق هوا يرات أدوي منينين ويان spotless يا ما كستور على هاي. مركال كان وام هو نظيف آلة نظيف زائدة في صومالي انت بوا اسكم دولا لحي انت وامحي very short, very short وامحي brief, brief very short, very short دب واني كرنا لكن انت brief وما تاغن قفا وحي او تاغن انت واح لقابان عاي او واح يرقى او واح وقت دير ان لحين معرتا او very brief كسو قدوان كوي ماضي ان وحان هذا ان هذا البايدين سو جيدين عاي بات محان اذر كي واح ير مختدار ما بريف مينس وان ما هذا اليوم بار هذا وان دقائق so that's brief مفهم مينس long وقت دار ما انهمين ما كسته قفك لك دو half an hour 10 20 minutes هذا لكن وقت دار لكن قفك دو انتو من 1 minute تو هذا كدقائق is brief وواح quick or pop season ما كسته وا brief ما كسته وا brief وا مو حاد قابل لكن دت تاكو حسابين ما كسته brief تاكو حسابين دت ما قف من is brief وا مدي كرت no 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 ما فهمت so that like قف short he's very short وا دي كرت وقابين يا لكن اريك brief وا محو حلو عبريا وحيالا كلا لو عبر عن دت عن هني بارو عبريا ما كسته ولا لي عاد وقابن ممكن جدا عاد وقابن ام وحيرو وحيرو ببسيس وان وقت دير عن قادن ما كسته ولا لي هلكن very quick, very quick وا محي rapid, rabbit means rabbit means واحد دق دق ويان ودق دق زائدة دق دق آدم كستي ودق دق آدم كستي ولا عليه شارة rabbit yeah very quick كستي ولا عليه دق دق زائدة أما دق دق آدم yeah very bad, very bad وما هي awful, awful وما هو آدم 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 ما كستي ويان awful very bad awful يا ولا عليه قوام حي very cold, very cold وام حي freezing قبو زائد مرت freezing like بناك مرت oh my god it's freezing today outside معنا ما قبو زائد زائد جرام كده very cold it's freezing يا ولا عليه وام حي قبو آدة قبو زائدة قبو آدة انت وان دي كرنا ولا عليه انت very smart, very smart وام حي intelligent, intelligent وام حي آد آد أقوم بدن ما كده قف معنا قف oo aad aqoon u badan aqoontaadu waxay noqon kartaa wax walba noqon kartaa waa wax walba aad adigu ku fiican tahay that is your waxaad adiga aad qofka kale uga fiican tahay ma kaste so you are intelligent waxaasi what anything ay noqon karaan ma kaste walaalay saa ogaada very sad, very sad sorrowful,
very sad, sorrowful. Waa maxay? Aad u murugaysan. Qofka markuu aad u murugaysan yahay, maxuu xun yahay? It's called sorrowful. Because the sorrow, sorrowful. Yeah, walaalahay. Okay. Very cheap, very cheap. Waa maxay? Waa stingy, stingy. That means dadka oo gacantooda maarta waxba laga qaadi karin maarta. Very stingy. Waa aad u jaban. Like aad u jaban hadii la dhaho. Lagama wado maxay yiraahdaa labadan erey aan isku aragno walaale bal fiiriya. Very cheap. Waa maxay wax aad raqiis u ah. Makastay also waa dhihi karnaa let's say shopping waa raqiis. Waa dhihi karaa ama oo baabuurku waa raqiis oo guriga whatever waa raqiis waa ninka. Laakiin markan qof ku cabirayo qofkaas wallahi is very cheap maaragtay. Maxaan dhihi karaa stingy. Laakiin shaatiga maarkino stingy waa ma dhihi kartid. You are not gonna say that. Stingy waxaad ku cabiraysaa dad baad ku cabiraysaa. Ma ku cabiraysid waxyaalaha. Laakiin waxyaalaha maaragta cheap baad ku cabiri kartaa. Inkastoo dadkana aad cheap ku cabiri kartaa. Laakiin erayga stingy ha u isticmaalin gurigan stingy weeyaan. Shaatigan stingy way completely waa qalad walaalay insha Allah. Stingy dadkaad u isticmaalaysa. Qofka bini'aadanka aad leedahay he is stingy. Waa dhihi kartaa he is cheap waa dhihi kartaa. Laakiin stingy waxay u gaartahay dadka u gaartahay markaste. Weelasha ma aha, waxyaalaha kale ma aha. So walaalay iska ilaali. Ingiriiska waxa weeyaan sometimes qofku ku wareeraya. I know special qofku markuu cusub yahay maaragta. Wuu ku wareeray ereygan baad baranaysaa. Waxaad isleedahay ereygan sidana baa loo micnaynayaa. Qof kale si kale u micnaynaya. Qofkii wuxuu leeyahay sidan maa markasta markuu laalay insha Allah. Marka erayga stingy is not alaabaha ku cabirin, dukaana wax ku gadanaysaa ku cabirin, dadka ku cabir. Laakiin cheap dad waad ku cabiri kartaa, wax banaanka aa soo gadanaysa raqiis waad ku cabiri kartaa. Saa ogaada insha Allah markaste. Malka halkani maxaan ku isticmaal aad u jaban markaste. Aad u jaban maxaanu leeyahay erayga cheap baan leeyahay. Laakiin stingy waa maxay? Waa dadka gacantooda wax laga furji karo sa ugu dhagan. It's called stingy. Yaa walaalahay. Halkan very angry waa maxay? Furious. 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 Very angry. Wallahi wuxuu xanaaqsan yahay. He is furious. He's very angry. Makasta. Wuxuu xanaaqsan yahay. Waa saa walaalahay insha Allah. Very angry dadku cabar. Furious. Okay. Wey intaba weer. Waa okay walaalahay. Waa maxay? Aad u xanaaqsan. Makasta. Xanaaq badan haddaan wuxuu xanaaqiyo badan. Laakiin aad u xanaaqsan baa karo. Qofka markuu xanaaqo uu macnaha in karaya maaragta. That is what I mean. Aan ka wada walaalahay insha Allah. Marka qaybta yar qaybtan aan kusoo daro ugu dambeeya walaalahay insha Allah dambaan ka lahay maanta fiiriya. Halkan very beautiful. Very beautiful. Beauty and beautiful. Mujeeda. So there's a very beautiful. Beauty and beautiful. Marka very beautiful hadaan ku muxuu noqonaya? Gorgeous. Gorgeous. Marka gorgeous aanu macneen waa maxay? Aad u qurux badan. Fiiriya. Aad u qurux badan. Erayga very waa maxay? Waa aad u. Aad mujeeda. Laakiin beautiful mujeed saf wuxuu noqonaya qurux badan. Fiiriya. Erayga beauty waa maxay? Waa qurux. Beauty waa noun weyan. Waa noun weyan. Noun waa magaca. Beauty. Mujeeda. Waa qurux. Laakiin beautiful waa maxay? Waa adjective. Adjective beautiful. Mujeeda. She is beautiful. She is pretty waa leedahay. Laakiin mana she is beauty ma dhahaysid. It's not she is beauty ma dhihi kartid. So erayga beauty waa noun. It's not adjective. Laakiin waxaad dhihi kartaa she is beautiful. Waa dhihi kartaa iyadu way qurux badan tahay. Erayga beautiful waa maxay? Waa adjective. Wuxuu qeexayaa iyadu qeexaya walaalim kaste. Marka qaybtan waxaan idinkugu soo daray aan uga danleeb hoos baan idinka tusiyaa insha Allah. Marka walaalahay halkan very beautiful waa gorgeous. Aad u qurux badan. And beauty waa qurux kaliya. Beautifulna waa qurux badan. Marka walaalay waan soo akhrinayaa hoosna sababtan inta ugu soo daray ayaan idin tusi doonaa maanta insha Allah walaalahay. Marka qaarkood markaan akhrinayo waxaan arkaa anoo boobsi walaalay kraale aada please. Very poor. Very poor. What am I? Destitute. Destitute. Faqir aada. Faqir aada. Ama faqir faqir aada. Ya faqir aada. Faqir badan muku fiil faqir aada. Very noisy. Very noisy, deafening, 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 okay? Waa qayla zaida, qayla zaida. Aste, sometimes aste you can do z, zaid, lakin af Somali mani so zaid, baan kusoo qor walaalay shan zaida. Very clean,
very clean waa maxay spotless spotless yeah spotless halka waa nadiif aada nadiif aada okay am aad u nadiifa halkan very short brief brief yeah aad u gaaban wax aadan wax aan macnaha waqti yar ahayd very brief waqti wax yar ah am kasta insha Allah wax yar very quick very quick waxaan ugu soo qoray inta wax waa ingiriiska asa ku macneeyay magaste so in maxay raada marka wixii aanan micno aanan micnaha oo Soomaali ahaan noo kala duwayn waa idin sheegaya walaalay magaste insha Allah sida eriga very short oo kala ma aragta eriga brief very short dad waan ku isticmaali karnaa waxba laakiin eriga brief we don't dad ma dhihi karno he's brief ma dhihi karno waa qalad ma fahmino laakiin wuxuu hadlayaa waqti brief yuu hadlayaa waan dhihi karnaa yes laakiin asaga naftigiisa brief ma isaga gaaban completely khald baa walaalay insha Allah iska ilaali insha Allah very short brief aad u gaaban because this is this one but not this one kan ma micnaynaa Soomaali hadii la qalad iyo la ogaado insha Allah very quick rabbit is rabbit waa maxay degdeg ama degdeg zaayida mugtu wax bubsiisa ma kasta walaalay very bad awful awful aad u xun awful very cold waa maxay freezing, freezing, ma kasta walaalahay, halkan waa maxay qabow aada, qabow badan, qabow aada, ayaa karoon qabow badan, waxaa karoon qabow aada, ma kasta walaalahay, very smart, waa maxay intelligent, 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 halkan aad u aqoon badan, qof aad aqoon badan, intelligent, very sad, sorrowful, sorrowful yeah aad murugaysan aad murugaysan very cheap stingy stingy aad u jaban insha Allah ogaad walaalahay this is not aad u jaban walaal this is goes that's one kasta walaalahay stingy af Soomaali xun qani gacan geed yes qofkaas waa gacan geed buu noqayaa laakiin ingiriiska the way ay u macneeyaan is this way like if Soomaali ma aragtay hadaan stingy aanu macneeynay waa maxay qofka aan ugu macay waxa weeye waa gacan geed baan dhahnaa kan wallahi waa gacan geed daamin gacantiisa ma furmayso waxba kama laakin adduunyada qof gacan geed qof oo gacan geed ma jiro gacan geed hadduu adii un buu ku yaamaar banaanka qofka qofka loo siinaya lacagta guys ogaadaya ma dhiga qofka wallahi always stingy no stingy marka adigu aragtay adiga isku cabireysid ma kaste waxa laga yaabaa aniga adiga ina stingy ma tahay ugta laakin qof kale waad siinaysaa wax waad siinaysaa marka ogaada walaalay insha Allah qof ma dhihi karo wallahi is stingy markaan ku dhahay aniga inuu ii yahay laga yaabo adigu uu ku ahayn markasta walaalay insha Allah very angry waa maxay furious furious waa maxay waxa waaye aad u xanaaqsan xanaaq zaid qofka marka xanaaq oo minus uu koray ma aragta furious markasta furious xanaaq oo zaid mujadda this very angry furious aad u xanaaqsan marka aad u xanaaqsanaan ku dhahay mar aad u xanaaqsan daa meenis waad jilcisa wixiiba laakiin qofka furious markuu yahay qofka markuu xanaaqo uu karo qofka kale terrorize buu ku soo binayna you know what markii aan dadka wax terrorize galay oo kale uu yimaad mar qofka shuu noqay qofka shock baa galaya so that's called terrorizing qof you terrorizing qofka ma kastay so qofka dhan fisigiisa siduu yahay qofka dhan waad bedelaysaa qofka absi waxaad ku abuureysaa ma kastay so there is terrorized people hajira taas oo kale oo dadka ma aragtay special raga u badan they terrorize the family ma kastay walaalay insha Allah marka is that is the job iyo qalo halab walaalay ma kastay very angry furious aad waxna qasan halkan very beautiful waa maxay waa gorgeous waa aad u qurux badan eriga beautiful waa maxay waa qurux beautiful waa maxay qurux badan walaalay marka waxaan idin sheegayaa saddexdan maanta waxaan ugu soo daray let me show you walaalay insha Allah walaalay qaybtaas oo waxaan ugu soo dir waxaan rabaa inaan idin tusiyo wiilkan Xasan Abdil dhahay maanta wuxuu ii soo qoray wuxuu yiri af Soomaaliga baro inaadan turjumaad bilaabin wuxuu af Soomaaliga baro horta intaadan turjumaad bilaabin buu yiri kowre then wuxuu yiri beautiful maaha qurux badan maaha beautiful maaha qurux badan wuu yiri wuxuu yiri af Soomaali waa qurux ma garatay hadii aad rabtid inaad dhahdid qurux badan waxa weeye english waxa weeyon dhahay
very beautiful. مرك إن هدان سومالي نهاي عد بنو دقدقنا أنجا ما كستي ما نقع إنه حق دور ما قرنين ولا لهي مرك ويل كان ولا لك قير الله سي إن شاء الله بالمات وح أم عن أسو كرب وح أقصو دري درتي سيان أقصو دري إن أفهمه أيان درتي سو أقصو دري إن محايرة هذا الكن ويقول حمين مكو عاي تميو إنو كو قلدين يا إساقا مكستي ووحان أنيق وشرحي آني كاك السحسناي مارك ولالك قير بانكو رجيني يا هوب إناد عشر كاات فيرستو سي معناها ماشي مكتي كاك جيرو آذو وقات إن شاء الله قير باين الرجين نمات إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.